meeshan aan ku suganahay waa suuqa xoolaha ee degmada Daynile. Dad badan ayaa halkan waxay u yimaadeen inay iibsadaan xoolaha gaar ahaan ariga maadaama wax ka yar 3 maalin ay ka harsan tahay Ciidul Adxa. Qaar ka mid ah dadka iibiya xoolaha iyo kuwa halkan u yimid inay iibsadaan ayaa RTN la hadlay. Waxayna inoo sheegeen in qiimaha ariga wax badan uu iska bedelay sanadkan marka loo eego sanadkii hore. Arigu ari wanaagsan baa la keenay oo baruur ah oo nuuc walba meel walba laga keenay laas casar iyo laas kamboonia laga keenay waana wanaagsan yahay qaaligiisu ma tiro badna 120 weeye midka ugu sarreeya 130 89 65 55 nuuc walbuu leeyahay arigu barwaaqaa ilaahay na siiyo ma garan isbeddelka ciiddan iyo ciiddii hore waxa weyn baa iska bedelahaya waa tiro badan yahay arigu qaaligiisuna hadda saa'id ma aha awalgi hore 150 200 uu ahaay wax yarood gadaal u soo dhacay 150 140 130 190 89 85 60 intaas buu ka kooban yahay arigu ma garad rajaynaynaa in si fiican loo iidamaan rajaynaynaa ilaahay idankiisa saas weeye hadde qaar ilaahayna waa sugaynaa arigu maasha allah ilaah baa noo nabciyay suuqa raadeelka meeshan ariga sanadkan maasha allah si fiican u imaaday qiimaha ka waran sanadkan qiimaha sanadkan aad buu u fiican yahay sanadkan iyo sanadka horeento aad buu sanadkan uga fiican yahay marka maasha allah ariga qiimihiisa 160 180 ilaa 170 ayaa u gaaban qiimaha hadda marka maasha allah aad baan hadda waxaan sanadkan u faraxsanahay sanad basan aad bay u fiican tahay aad maasha allah qiimaha iyo dadka aad bay isku leeyihiin dadka aad bay u faraxsan yihiin arrafada horeenta iyo arrafadan qiimo weyn qiimo aad iyo aad u weyn oo kale arrafada horeenta xooluhu waa yaraayeen wadankana caata iska ahayn hadda arrafadan meel kasta ka ciiday suuqan oo Daynile kale waxa yimiday 30 kun oo neefaa timid arrafada marka orgi la gadaayo arrafada horta orgadu waa weyn waxa la gadaa 200 200 arrafada waxa waa 150 160 orgu ugu weyn u barmaysan waxa hadda qiimaha maba bilaabmo maanta 7 waa bisha waxa hadda shalay xoogaa roorada 6 maanta ebr waa suuq fashil waa waxa hadda soo gala maba aragno xoolun waa degaa wali 30 kun oo neef hadda suuqan waa taagan tahay ciiddu ka bato arrafada dhawn waxa timid 2 kun camal timid arrafadan waa ziyaada wax beec ma jiraan hadda maanta walaa beec ma bilaabmo waa beec 8-9 ka ala 3 xoogaa xoolo ama beec ku socda hadda laakiin wax beec ma helo wali iracadii idoo kala baxa ariga idaha xoogaa la jecel yahay laakiin iracadku hal guriyo arrafadan ma naf badan marka xoogaa bahalka sixir barar jiro wadanka awgiisna xoogaa dhaqaale yar waa jirta dhaqaalaha kama jiraan farqiga wallaahi sanadkii hore taarigu aad buu qaali u yahay sanadkan alxamdulillaah kolay inuu jaban yahay baanu arkaa aniga sanadkan waa raqiis soo doontaan oran lahaa aniga boo kaa soo doontee wallaahi arigii wax weeyaane ma aqaana dee waxay u jabnaaday kolay arigii baa farbataan isri aniga aad bay u farbadan yihiin arigu aad baa loo soo raray magaalada la keenay ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1 4-gees